بسم الله الرحمن الرحيم عيد وناكسن مدحونها جمهورية فدرالك صوماليا دكتور حسن الشيخ محمود أيامانتا وحاو بوغش رسمي يوكو غاري مقالة نيروبي ودك كينيا كدب مركي وعصومات رسمي أو كهلي لقيسة دالكاسي وليم روتو سفرك مدحونها أيا وحاو داراني هاي سيدي لو أتكان لها حريركا لبدا دولدود مدام أي دريس أيهين إسكاشيغا لنا عقنعسيغا ee waliba ilaaqaadka labada dowladood waxa sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ay ka wada hadli doonaan iskaashiga dhinaca la dagaalanka argagixisada maadaama caqabad weyn ay ku yihiin geeska booqashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay tahay booqasho hal maalin ah oo halkaas ku tagi doono isagoo kulamadaasina la yeelan doono dhigiisa dalka Kenya kuwaas oo la rajaynayo in wada hadal mar dhalahay halkaasii ay ka soo bixi doonaan dhinaca kale sida aad la socotaan shalay oo ahayd maalintii ciida madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dr Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu farxadda ciida darteed oo la qaybsaday caruurtii agoonta ahayd oo ay ka geeriyoodeen geesiyaashii dalkeena naftooda u horay kuwaas oo halganka xoog leh ugu jiray sidii ay uga sifey lahaayeen argagixisada qawaarijta ah ee dalkeena muddo dheer dhibaatooyin kala duwan ku hayay caruurtaasi farxadda ciida oo la qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kadib waxa uu sidoo kale xaflad mahadcelin iyo dhiirigelin ahay hoyga qasriga madaxtooyada ugu sameeyay gabdhaha ama haweenka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan gaar ahaan kuwa ku jira ciidamada kala duwan saraakiisha sarreeyaasha iyo dableyda dhammaantoodba kuwaas oo halkaas ku gudoonsiiyey abaalmarino qaali ah isagoo uga mahadceliyey doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin nabadda iyo dib u heshiisiinta gaar ahaan la dagaalanka argagixisada dabcan inta uu joogo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee waddanka Kenya maadaama booqashadiisa ay tahay booqasho hal maalin ah uu la kulmi doona qof kasta oo Soomaali ah sida uu madaxweynuhu u sheegay waxa uu diyaar u yahay goob kasta deegaan kasta iyo meel kasta qof kasta oo xal siyaasadeed ama xal nabadeed talo uu u hayo dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed sidii loo hagaajin lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya diyaar ayuu u yahay meel kasta in uu kula kulmo iyo deegaan kasta waxaana muhiimaddu ay tahay Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa sida halqabsiga madaxweynuhu ahaa waana uu ka dhabeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya laakiin hadda warbixinta aan hayno waxay tahay booqashadaas rasmiga ah ee uu madaxweynaha uu ku tagayo waddanka Kenya taas oo ah booqasho rasmi ah oo ka helay dhigiisa waddankaasi Kenya William Ruto aadaw ma santii wiilkaygii he isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata tabeelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega